waxaan ka digaynaa siyaasiyiinta caadaysatay inay xukunka ku koraan dhiigga. War xukunka waxaa lagu koraa cod. Xukunka maxaa lagu koraa? Xukunka maxaa lagu koraa? Xukunka maxaa lagu koraa? Waa la kala waxaa la soo bandhigaa aragtiyaha siyaasadeed dadka loo bandhigaa, waana loo daayaa taladooda dadka ka shaqaynaya bulshada Soomaaliyeed inay kala qaybiyaan, inay isku dilaan, inay qabaa'ilka dhiig dhex dhigaan. Waddadaas waddo saxa maahane. Waxaan ugu baaqaynaa inta waxaa waddo dhan inay ka soo noqoto. Waxaan rajaynaynaa wax walba waqti bay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed wacyigiisu waa kordhay. Dadka Soomaaliyeed cid caburin karta ma jirto. Waxa boorama ka dhacay Soomaaliyeedna arag. Cid la hor istaagi kara ma leh. Mas-uuliyiinta dowladaha iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay shacabka talada u daayaan, hadday rabaan inay u shaqeeyaan codkooda ay weydiistaan. Soomaaliland waxaan u rajaynayaa maamulkaasi inuu nabadgelyo ka shaqeeyo, inuu doorasho saxa qabto, inuu inta uu maamulo uu hadda ku fara adeego ee uysan u hanqaltaagin meel ka baxsan inta uu maamulo, inta uu maamulana inuu kala geyn haddii Ilaahaydan ka dhigo. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka socda colaado fara badan, qabaa'ilkii baa isdilaya. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxgaradka iyo dadka qabaa'ilka ay gartaan danahooda. Laba reeroo kastoo wada degan, taladu waxay ku jirtaa inay wada noolaadaan, taladu kuma jirto inay wada dagaalamaan. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan inay dhexdoodana nabad ugu noolaadaan, dadka deriska la'aana nabad kula noolaadaan. Waxaan ku baaqaynaa nabad.